اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. أنا هلكان أو إمادي دباتا أوجد أو نقبصتي أنا جي الميجي عرورتي إذا نقبصتي أيا وحن أو إمادي إذا عدا دلسنا إمادي وحن أو إمادنا وحوا هي مط الموتى المهلوج الشقي جري لقى قاتا إسبيتال كا شاف إرديس لقى قاتا نمبر كذا أو يهاي M 3 B سديد بقول تبان يا سديد جدودنا عموتا داس إذا إيه دولتنا عور قليناي 991 عن قليناي تليفون او درناي ميل والبلغة اقادي إذا إيه ماذا هو القلب الدارانا إيه ماشاس دبقال اي صوبيان الآن إذا نهدى وحوار هون وصول لابتين عنان هينين اونا معونا رباتيسان هين وداد حنون صن او الميقى ابتقو دانا او صن كان توبا ايكا سورن تهي دبادنا ايكا سورن تهي نالا لغو بيلي جري isbitaal lagu geey jiray biir looga dhigi jiray hadda gacanta wax lagu haayo ma laha qof alla qofti mootadaas keenta $500 ayaa dul saaran marka qof walba dalka iyo dibadda meel walba qofti joogto gobolada aan dhahe qof alla meel gobolada joogto oo Soomaali ka mid ah qofti mootadaas aragta taariikhadeeda ay tahay M3B 818 ay tahay qof alla qofti keenta $500 ayaa amaal marin loo siinayaa marka waa naga la soo xariiraa taleefanna naga la soo xariiraa igana waa jiraan oo hadda aan sheegayo oo furahayga aniga aan kow ka ahay nambarkiisa uu yahay furaha 5 9 2 12 midka isagana wiilka ay ka dhuntay taleefankiisa mootada waday ay ka dhuntay mootada ay looga qaatay isbitaalka Shaaf Irdiis looga qaatay isagana taleefankiisa waxa waaye furaha waa 5 7 7 6 8 nambaradaas waa naga la soo xariiri karaa taleefanka waxa waaye furaha 5 7 7 6 8 midka aniga aan leeyahayna waxa waaye furaha waa 5 9 2 12 qof alla qofti aragta mootadaas oo taariikhadaas leh sumadaas leh calaamadaas leh hana ila soo xariirto anigoo ah macalin canshuur Cali Maxamed Afrax ah magaalada Muqdishona in muddo ah joogay dadkana aqoontiisa aqoonta ay leeyihiin dad badan ay yaqaanaan dad badan maqalkayga muqalkayga ay maqleen gobolada Soomaaliya nin aan laga aqaanin aanan ahayn aniga oo intaas oo sanaan khayrka Ilaahay aan ku soo waday haddana wali aan wado waxaan codsayaa dhibaatadaas culayskaas oo na soo gaartay mootadaas noogala qaatay isbitaalka Shaaf Irdiis noogala qaatay qof alla qofti keenta $500 ayaa dul saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.